وحمانت الشعب كعلف وين ملف قراه كلا الله يقدي دي نبضين توجهه جي تجمد عيلف وين مذا حد قميد حل بانه يوسيرك وسارة دارما وجودا الصومالي لان كوا صار ما انتظ بشعب كوده دقة دقة ندى تجمد عيلف وين وش هجاي هنا يصاف ترين شقا قد يوده حيسي بيلها ولا لها إسلامك سنا يصو سارين قطبا إسلقتين لبض بيلود ولا لها هي in dagaalkii ka dhacay darar weyne ee khasaaraha badan ka yimi ay boon jabintiisa qaateen darafka bahood sidaana uu ku raacay boonkii 20,000 ee dollar ahaa dilka cidii geysata waxaa lagaga heshiiyay cidda wax disha qof iyo wixii ka badan in qabiilku soo qabto in la dilo gacan ku dhiglaha qof iyo wixii ka badan ba taageerayaasha gacan ku dhiglaha cidda gacasiisa gacan ku dhigle garab ama taageero waxaa lagaga heshiiyay in cala qof la garaaxo 20,000 oo dollar iyo in la soo qabto sharciga la horkeeno si loo xakamo loo xaakimo qof la dilo marka qabiilka uu ka dhashay aanay sugin ee falcelin ay ka sameeyaan waxaa laga garaaxayaa qabiilka lacag dhan 100,000 oo dollar qabiilku wuxuu ka bilaabmaa ugu yaraan 5 qof isku day dil waxaa lagaga heshiiyay sidan in ciddii isku daygaas samaysa qabiilku soo qabto qof iyo wixii ka badanba in la saaro garaax dhan 20,000 oo dollar cala qof mulka waxaa lagaga heshiiyay go'aamadii hore loo gaaray iyo sidii loo loo daayo qodobka lixaad qodobka heshiiska ee kor ku xusan waxa ay xuseeyaan wixii aano iyo arsi la xidha ee labada beelooda intaasi waxay ahayd go'aankii labada beelood ka gaareen ayaanu go'aamadaasan soo qaadanay dadkana u soo qaadnay muslimka u soo qaadnay degmada u soo qaadnay idareysaan waxa deerba waxaan u sheegayaa go'aanka aan dhigay ee halkaa maanta aan soo dhigay ninkii dhaafa dagaalku annagu naga dhexaynayaa in marka u horeysa ha ogaado annagu haddaanu na oo aanu nahay xidhayaashii waxaanu gacan siinayna iyo salaadiinta iyo hubaashu waxay isku raacsan tahay dib wada in meel looga soo wada jeesto iyo kalsoonida weyn iyo roob cadaadnimada wasiirka arrimaha gudaha ayaan aad iyo aad ula dhacsanahay somalilan inteedii kale way naga tagtay intaynu isku sheegnay war aynu somalilan maka daba tagnaa waxaynu kaga daba tagaynaa isjacayl iyo issaamaxaad waa dhiiri gelinaynaa ninkii doonaya inuu soo dhinto ama wax dilo cid maanta cid damiinka cid aana cid dambe ugu doonaysa cid cid dambe u gurmanaysa midna ma jiro go'aamo adag baa laga gaaray arrinku halkaasuu ku aabiyan yahay iyo go'aamada laga gaaray xukuumadda ayaana fulinteedan habaruuraagay farmaajo iyo seedigay xasan cali khayre siyaasad xumadooda waxay ku rideen god bay ku rideen dowladdii soomaaliya siyaasaddeedii ugu dambayntiina waxaa shacabka ceelaf weyn la sii dardaarmay wasiirka arrimaha gudaha somalilan maxamed kaahin axmed xaqiiqo waxaa degmadani waxyaalaha ragaadiyey waxyaalaha la haray waxyaalaha horumarkeeda joojiyey waxa weeye waa nabadgelya daro nabadgelyada soo wada dagaalami mayno qaraarkii halkaa laga jeediyey qolo waliba xil bay leedahay guurtida iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo boqorka iyo suldaanka deegaankan waxa ay leeyihiin nabadgelyada shuruudihii labada dhinac la saaray inay ka soo baxaan guddida dhexda ah ee isla gobolka sanaag ee beela haaridi ka tirsan iyo xukuumaddana waxaanu leenahay cid allaale iyo ciddii arrinkaa xumaysa talaaba laga qaadaya jaabir sayid ducaale jaabir bulshaawi kalisan tv wararka gobolka sanaag